wacano wanaagsan gebi ahaantiin baa daawadayaal waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda ohadaan oo kale ka daawataan janalka warqaad for oo qodobada ugu dowr karoon e aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada laas caanood iyo dhanhaaqya xooggan oo ka socda ciidamada c c qaatuma oo qaadaya tallaabo culus wejiga labaad ee dagaalka al-shabaab oo gada ka bilaabanaya iyadoo itoobiya iyo kenya ay qayb weyn ka yihiin digniin culus oo laga soo saaray xaalad halis oo ku wajahan magaalada beledweyne e xarunta gobolka hiiraan qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasii fadlan muuqaalka laagtaaba oo usii sheergarey saaxibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada mar weliba halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan waa maalinnimo arbaca taariikhdun ay ku beegan tahay labaiyo tobanka bisha abril sannadda laba kun saddex iyo labaatan waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faah-faahsan wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa ku soo warramaya in halkaasi uu ka socdo dhadhaqaaqyo xoogan oo ku aadan labada dhinac iyada oo ciidamada ec c kaatuma ay halkaasi ka samaynayaan abaabul xooggan waxaana halkaasi gaaray saacadihii ugu dambeeyey ciidamo dheeriya iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka kuwaasioo lagu arkayo iyaga oo markaasi dhadhaqaaqyo ka samaynaya agaga kala duwan ee magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool dhinaca kale somalilan ayaa gaadiid iyo ciidamo dheeriya waxaay keentay agaga kala duwan ee magaalada laascanood iyadooo lasoo warinayo in labada e dhamba e ay u diyaar garoobeen dagaal culus s c ayaa dooneysa in ay markaasi agaga kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada somalilan ay ku qaado ee weeraro iyo duulaan culus halka somalilan ay ujeeddada ugu weyne dagaalkan ee ka leedahay uu yahay iyo abaabulka xooggan in mar kale ay gacanta dib ugu dhigto gacan kuhaynta magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dhanka kaleetana guddiga ee soddon iyo seddexda a ka e tashiga scc katumo ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay e joojiyeen isu socodka gaadiidka iyo dadka ee sc khatumo iyo maamulka somalilan war-saxaafadeedkan ayaana lagu yidhi wixii ka dambeeya sabdida soo socota oo ay taarikhda ku beegan tahay shan iyo tobanka abril sannada laba kun saddex iyo labaatan ayay sheegaen inaana lao ogolaan doonin in deegaanadooda ay maraan gaadiid ama dad ee ka yimid somalilan ama ku sii jeeda deegaanada kala duwan ee maamulka somalilan gudoomiye ku-xigeenka guddiga ayakatashiga sc khatumo maxamuud salaad ayaa yidhi shan iyo tobanka bisha wixii ka dambeeya ciddii waddadaasi isaga soo dirta gaadiidkeeda iyada ayaa ka mas-uula cid loo raacanayana ma jirto sidoo kale gaadiidka ee basaska ee loo yaqaano ee gurubyada ee isaga kala goosha ee puntland iyo somalilan ama deegaanada sc khatumo iyo somalilan ayaa gebi ahaanba la mamnuucay sida ay guddiga sheegeen dadka xitaa waa la joojiyey cid ee nimankaasi u socota oo dhulkayaga mari karta ma jirta ayuu hadalkiisa sii raaciyay guddoomiye ku-xigeenka oo war qoraala soo saaray dhowaan wasiirka beeraha somalilan ayaa golaha wakiilada ka hor sheegay in oosudhaac ku yimid ee dekedii berbera iyo dhaqaalihii somalilan islamarkaana uu dagaalka laascanood saameyn xooggan ku yeeshay dhaqaalihii maamulkaasi dhowr baabuur oo xamuul ah e kuwaasi oo kasoo qaaday dekeda berbera kuwaasi oo ku xanibnaa kontaroolka galbeed ee laascaanood ayaa la filaya in lasii daayo kohor inta uusan eedhaqan gelin amarkan kasoo baxay sa c dhanka kaleetana waxaa wejiga labaad ee dagaalka kooxda al-shabaab uu ka bilaabanaya ee gobolka gedo iyada ooay qayb ka yihiin ciidamada etoobiya iyo sidoo kale kenya abaanduulaha qeybta afartan iyo saddexaad ee ciidamada xooga dalka soomaaliyeed gaashaanla sare cismaan xaaji axmed abaanduulaha guutada tobanaad qeybta afartan iyo saddexaad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka gedo gaashaanla sare cismaan sheikh cabdi ee qorax saraakiil iyo e, saraakiil xigeenna ayaa xerada u k ee degmada baled xaawo kusoo dhaweeyey hogaanka amniga gobolka gada ee nisa jenaraal jamaal xassan iyo gudoomiye cabdirasaaq ee caroog iyo saraakiil kale soo dhoweynta kadib ayay yeesheen kulan looga hadlayay ammaanka nabadgelyada xogaha dahson ee lagu helayo markaasi xubnaha al-shabaab goobaha ay ku sugan yihiin iyo sida markaasi loogu diyaar garoobayo dagaalka ee howlgallada dhowaan la filayo inay e, ka biloawdaan guud ahaan deegaanada maamulka jubbaland sidoo kale saraakiishan ayaa si gaara uga hadlay in ay qaybta ugu weyn ay ka qaadan doonaan howlgalka wejiga labaad ee uu ku dhawaaqay madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhankoodana ay diyaariyeen ciidamada howlgalka la fulin lahaa kuwa safka hore ugu jira sida etoobiya iyo sidoo kale kenya gobolka gedo ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada aysan ka jirin ciidamada loo yaqaano macawuusleyda ama dadka deegaanka balse ay ka howlgalaan ciidamada dowladda noocyadooda kala duwan kuwaasi oo la filayo inay bilaabaan howlgal ee ka dhana kooxda al-shabaab dhanka kaleetana waxaa la soo saarayaa digniino xooggan oo ku aadan xaalad ku wajahan magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa soo saartay digniine culus oo ku aadan in fatahaad khasaare badan geysata uo webiga shabeelle ee ka sameeyo magaalada beledweyne iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku xeeran qoraal kasoo baxay hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ayaa lagu sheegay in sare ay u kaceen biyaha webiga shabeelle ee maraa magaalooyinka waaweyn ee gobolka hiiraan sida beledweyne iyo uh, degmooyin kale oo ka uh, mid ah gobolka uh, shabeellada dhexe sida uh, magaalada jowhar lagana cabsi qabo fataha in fatahaadyo xooggan ay geystaan markaasi webiga waxay sheegeen in hay-adda maraynta masiibooyinka qaranka inay suurtagal tahay in sagaashan iyo lix saacadood gudahooda webiga shabeelle uu ku fataho magaalada beledweyne uuna halkaasi ka geysto khasaaro xooggan oo saameyn u geysta dadka shacabka ah ee ku nool magaalada beledweyne magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa waxaa mara webiga ee shabeelle bartamaha magaaladaasi waxaana webiga u yahay e mid markaasi ee saameyn xooggan u geysta ee sanad walba marka la gaaro xiliyada roobabka fatahaadaha kala duwan ee uu samaynayo webiga waxaana ee sanadkii ugu dambeeyey uu ahaa mid webiga markaasi aana laga dareemin saameyntii xoogganayd balse waxaa soo baxaya digniino xooggan oo ku aadan dadka shacabka ah ee ku nool meelaha kala duwan ee u dhow webiga ee magaalada beledweyne si ay uga fogaadaan saameynta xooggan ee uu geysanayo webiga shabeelle kaasi oo xilli horeba ay ka digeyso hay-adda maraynta masiibooyinka